mahadnaqaya gabadha dhalinyarada muna hindisaha ay keentay oo ah mid lagu farxo oo lagu tusaale qaato. Waan ku faraxsanahay, waa markii aan ugu horreysay anoo Somaliland jooga aan la kulmo production laga soo saaray Somaliland oo la iibinayo. In badan baan maqlay Somaliland waxba lagama keeno, Soomaaliya sisinta iyo waxaasa laga soo guri jiray. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan Somaliland aragno alaabta ka timid, aadna waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh fadhida, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan tiimka waan idin wada salaamayaa. Anu muddo kooban baan joogaa, farxashaan joogay, wafdi baan la socday, waxaan ku soconay wadamo badan. Hase ahaatee, waxa igu kaliftay markaa inaan shirkad furo. Shirkaddii maalgashiga ahayd waan waday hawsheedii, laakiin finally waxay gaadhay Ingiriiska. Markaad shirkad furanayso, online baad ka dalbataa license iyo wax walba kaaga soo dhacaan. Somaliland markaan iri lacag baan sidaa, waxaan rabaa shirkad inaan furo. Waxaan raadinayay ninkii ii saxiixi lahaa shirkaddii, ayaan maalmuhu wasaarad ku kalahay. Markaa ilaahay haddii uu taa inoo dhib yareeyo, dadka qurbajoogtana way maal gashan lahaayeen. Waayo nin walba markuu wasiirkii raadiyo, agaasimihii raadiyo, dawu niyad jabaya. Halkan waxaan keenay 1999-kii ayaa waxaan keenay Sheekh Sabaax ceergaabaan ku sii wadi. Anigu safiirka Soomaaliland Kuwait banaa, markaa waxaan damcay inaan ceergaaba geeyo. Ceergaaba igu fogaatay Sheekh. Markaa marinay baan waa magaalada Sheekh la yiraahday, aynu ilaano Sheekh Sabaax. Sheekhi baa farxay, wuxuu yidhi halkan aan ba tegayaa buur dhakadeed baan toojinaa, hadda meesha kale inaan riyaalaa dejiyeen meel uu ka daawado. Wuxuu yidhi magaaladanba maalgashi baan gelinayaa. Da waxa islaa maanta reer Sheekh way dhargayaa, laakiin maantana waa kaa waxqabadka inoo sameeyey, airpooradii naga caawiyey. Dalkana wuxuu u baahan yahay maalgashi. Weliba waxa maalgashiga looga baahan yahay waa qurba joogta. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad noo fududaysaan maalgashiga markaan u samayno, si shaqo abuur iyo loo helo waxyaalo badan. Intaasaan idinku mahadnaqayaa, munana waan u hambalyeynayaa. Insha allah munooyinkaa soo badanaya.